safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ambassador Cabdi Fataax Saciid Axmed ayaa hoteelka Moonlight Restaurant ee ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti aftur iyo casho sharaf ugu sameeyey 7 arday oo ka socda Jaamacadda Abaarso School ee ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. 7 arday oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa afturkaasi ka dib la dardaarmay oo in ay dalka wax soo bartaan kula dardaarmay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ambassador Cabdi Fataax Saciid Axmed. Sidoo kale waxaa afturkaasi iyo cashadaasi loogu talagalay 7 arday ee ka socda Jaamacadda Abaarso ee ku taalla caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Selel, taliyaha laanta socdaalka ee qaybta lagu yacdo, maamulaha kastamka Seylac, waxaana safiirka u mahad celiyay qaar ka mid ah 7 arday ee ka socda Jaamacadda Abaarso. Magacaygu waxa weeye Yamna Cabdi Jaamac, waxaan ka yimiday Jaamacadda Abaarso ee ku taalla magaalada Hargeysa, Soomaaliland. Maanta waxaynu joognaa magaalada Jabuuti, anigii iyo 6 arday kale abaarsayaguna ka yimaaday. Maanta waxaynu u joognaa, maantana u fadhinaa Moonlight Restaurant, waxa weeyaan safiirka Cabdi Fataax Saciid Axmed, thanks to him ayay u dhacday isaga caawitaankiisa. Oo maanta nala soo socday, ina caawinayay, ina garab joogay ilaa maalintan ka nimidnay airportka ilaa Britoole maalintaynu tegi doono, ayuuna daba socday una ilaalinayay nala shaqaynaya. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa safiirka Soomaaliland. Kulankan caawa aanu halkan ku kulanay 4 ardayda abaarsa tag ka soo qalinjabisay intii ugu sarreysay oo muxuu ahaayey fiisihii halkan iminka lagu siiyey oo dokumentigii loo diyaariyey iminkana ku noqon doona aruurta haddii la yidhaahdo Soomaaliland. Ambassador Cabdi Fataax oo casuumadda noo wada sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabdi Fataax, aad ugu mahadsan yahay kulanka uuna kulansiiyey, farxadda ardayda aan la kulanay, iyagana guul baan rajaynayaa insha allahu dadaalkooda ha sii wadaan. Halkan mahadnaq waxaan uga saarayaa in Cabdi Fataax ambasadorka Soomaaliland u fadhiya Jabuuti oo in 4 iyo 10 u sameeyey ardaydii ka qalinjabisay in jaamacadda touch abaarsa touch, iyaga waxaan leenahay guul fiican, ilaahayna waxaa idinka baryayna in halkaa ka sii wadaan. Safiirkana waxaan leeyahay martiqaadkaad noo samaysay waanu kaa gudbinay safiir, waanaad mahadsan tahay adiga iyo ummadda aad u talisaaba ee halkan joogta. Waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Jabuuti.